عليكم عبدوان. سلام يا عبد. سلام عليكم. اسبوع وناكسن، دور وناكسن، قلب وناكسن. بقرك زيلع واني سلامي بقرد شولا دلوكا ان عبدوان سلامي دمانتي مواد سلامتين. تاريخ بشو وحويا ما انت و واللبا بش مارس لبكن يكوب يلباتن وحالكن سلام يكل قعيل نيسو الدراية وهو ذا نيسو مرنا ولالكين ساحيبكين سلطان عبد الله الدبركالي احمد او ما انتم ما دركتي دي وادق عركا يكو في الدان ستو وانس كده قايا مركا وانسو السلامي ان إن أنا بس أنا كان لقى السلامة أو المدرك تاني خير نيس صدر يعني المدرك أصوف رستي إن إن اللي هذلو وان هذلي إن وحلا شيء وان شيء يا إن لهالجمع وين هالجمع وان وضع هالجن كي كلا ضروري قا مارت مالين جوج بريس كلا بسلين أيام كده حجرا أي مكان وأنا قا الشغلة كجرا marka waxaan ilaahay walaalayaal soo dhawaada soo dhawaada boqorka zeela eeli dacar baan soo socdaa boqorka zeela eeli dacar baa leeyu casuumareeyay oo no soo socdaa walaalkayo marka boqorka zeela marka weynad suugtaan soo dhawaysa maalintaas ya sultan abdullah dabarkala weynad soo dhawaysa maalintaa duulay insha Allah marka waa kaas إن حنوم ليا وقت جو صعدة حالدون ويزجر يان إن إلى هينا خيرك دقو إلى هينا خيرك دقو أنا جو ما دركتي قف عن دول مايو قف عن بنك الشجعيو قف عن سيجار هند ما دركتي عن وعبير أي مشي مطالو لكن لكن وحي مدرة أمضة دبعية أمضة بين الشيقية أمضة بين كماويلين هي وان اسكا قباناينا وان اسكا قباناينا تاسانيق ويقا قوانتاي وقتكي بين تل الشيقية وقتكي رواية دا وقتكي أمضة لغعيارية ويدماتي مدن وين لقوغادا صاحبيال مدن وين لقوغادا oo madaragtay in si fiican loo ogaada waxa ogaatiin waqtiga maanta la joogo social media ga majiro been abuurki iyo ruwaayadi iyo tii madaragtay been abuurka heed way dhamaatay shankaron abdi walaashay soosa soo do waan ku salaamay walaashay hal gabaaga marti safka hor ku jira ee umada Soomaaliyeed adiga iyo walaashay idil labadina waan jecelahay aan la khair baan rajaynayaa insha Allah adiga umada Soomaaliyeed adiga umada reer Jabuuti waan ka adkaanayna wa billahi tawfiq wallahi waan ka adkaanayna waan guuleysanayna daba dhilifka iyo ninkaad u bixiseen madaragta ii sheeg muxuu ahaa in Ismaaciil Doofaar ما قاعد وان جعله موت اسمع الدوفر وان كاله موت مركا وانو تاجناي اسمع الدوفر يروح لش غير دمبا هدي الصومالي الجوجانيو هدي ملك الجوجاني هدي جبوتي الجوجانبا يا يو إثيوبيا هدي الجوجانبا وحويا صف كوران كجنا إن شاء الله يا إن شاء الله مركا سودو هذا وان جعله يرو إن daacadnimo iyo walaalnimaan isku jeclaanay iyo mowqif naga go'an oo umadeena Soomaaliyeed iyo umadeena geeska inaan madaragti aan cadaalad iyo sinaan iyo walaalnimo inaan ka abuurno wax kale ma wax kale anigu madaragti uma halgamay in kuno waad ila mid baatiin oo Soomaali jaceel iyo walaal jaceel iyo umad jaceel baad meesha u joogtiin marka I support you 100% I support you when garab taaganahay in ilaahayna waxan ka baryaya umada Soomaaliyeed umada walaalahayna ee Soomaaliyeed inay umada reer Jabuuti ay dulmiga ka qaadaan ay garab joogsadaan oo doofaarka iyo wixii madaragtay
cadaalad darada waday ummada gumaaday ee dhiiga Soomaaliyeed iyo dhiiga ummada reer Jubuuti iyo dhiiga geeska oo dhanba dhiiga geeska oo dhanba ku ciyaaraya 44 sanadood waa in la iska qabtaa waa in laga qabtaa marka walaashay idiley idil Cabdullaahi Farmaajoy Shankaroon dhammaantiinba iyo asxaabtiinoo dhan iyo wixinoo nigarab joogoo dhanba waa inaan gacmahaas qabsannaa waa inaan ka shaqaynaa sidii madaragtay ummad nadiifa ummad khayr ku jiro ummad isjecel ummad madaragtay aan qabyaalad ku nooleyn waa inaan dhisnaa hadduu ilaahay raba ballan baan igu qaadayaa insha allah hadduu ilaahay xukunka Jubuuti ii dhiibo ilaahay waxaan ballan ugu galayaa oo ninkan nigu galayaa ummadda soomaaliyeed ummadda reer Jubuuti oo dhanba iyo ummadda Itoobiya geeska oo dhanba inaan cadaalad iyo walaalnimo aan madaragtay aan isku keenayo oon ka shaqeynayo oon xuduudada aan kala jebinayo xuduudda Itoobiya xuduudda Jubuuti xuduudda Eritrea xuduudda Soomaaliya kullu waan jebinaynaa waxaan ka dhigaynaa in geeska Afrika oo walaala oo runa taa Yurub ka taalla taa Yurub ka taalla yaan madaragtay aan dhisaynaa dulaha hadday noqoto madaragtay dhaqaalaheena hadday noqoto ciidankeena hadday noqoto walaalnimadeena hadday noqoto wax walba wax weyn European community se wax u dhiseen yaan kobi conform ka qaadanayna insha allah ha way dhammaanaysa laakiin raggeedii waa in la helaa gabdhaheedii waa in la helaa caruurteedii waa in la helaa ummad geeska jecel oo soomaalinimada iyo jubuutiyaannimada iyo madaragtay maxaan kugu sheegaa madaragtay in geeska oo walaala waa inay gacanta isqabsadaan magaca dowladnimada iyo magaca madaragtay qoraalada la qorayo United Nationka waxaa ka weyn dadnimada iyo walaalnimada iyo dhiigga taa madaxweynaha geliya taa dowladnimada ee dowladdaas waa kaas lagu leeyahay waxaa ka weyn dadnimada iyo bilaa aadanimada ka weyn qofka aanan garanayn dadnimo iyo bilaa aadanimo de maxay ugu taallaa waa ninka arkaya dad carbeed oo walaala oo isku dhiiga oo isku diina oo madaragtay Yemen Iraq Suuriya Liibiya oo gubanaya oo la gorgoracaya oo la dilaya ilaahay baa nagu dhaariye marka carabnimadu halkay taallaa muslimnimadu halkay taallaa ya xaggey taallaa meel ay taalla ma jirto waa wax weeyaan waqtiga maanta la joogo walaalkaa waa ka kugu dhow ee jaarkaaga marka aniga way iga go'antay oqoon dheerna iyo waaye aragnimo dheerna soomaalida iyo soomaaliya waan u leh waanan garanayaa laakiinse ilaahay hadduu igu gaarsiiyo xukunka Jubuuti waxaan ballan igu qaadayaa in dagaal dambe iyo dhib badan dhib dambe oo imanaysa inay madaragtay ay baabaayso ha waa ballan canfariga baan igu ballan qaadaya ay Soomaali ciise ay dhaleen waa ballan ha abaalkii ay Soomaaliya noo gashay waan igu ballan qaadaya inaan nii soo celinayo oon weliba nii abaal gudayo oo lacagihii bangiga Soomaaliga laga dhacay oo Ismaaciil Doofaar iyo raggiis ay cuneen lacagihii insuranceka Soomaaliya ee ku yaala Jubuuti laga dhacay dhulkii ay Soomaali lahayd dowladda Soomaaliya ay lahayd iyo safaaraddii Soomaaliya dhulkeedii oo la cunay intaasoo dhan ballan baan nigu galayaa maanta oo ay taariikhdu tahay Maars 2021 inaan madaragtay nii soo celinayo oon Ismaaciil Doofaar iyo raggaasoo dhan lacagaha halkay la mareen iyo qaateen aan ka soo celinayo oon Soomaaliya ugu shubayo ballan taa iga suga insha allah ha lacagihii Soomaaliya laga dhacay uu Ismaaciil Doofaar ka dhacay uu cunay waa ballan liistada magacda ragga maarata xildhibaanada uu Ismaaciil Cumar Geele soo qaatay uu Jubuuti ka soo qaatuu geliyey baarlamaanka Soomaaliya ee Muqdishona waan haynaa.
waan haynaa ya marka waynu ogyihiin raggaas lacagahay u saxeexeen ismaaciil cumar geelle oo ku magac dheer ismaaciil doofaar ya inuu halkaas uu ku baabiyey ummadda soomaaliyeed uu lacagteediina cunay waxaasoo dhan waa nihaya waana ballan waana ballan lacagta soomaaliya waa loo soo celinaya aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waad mahadsantiin walaalayaal in ummadda soomaaliyeed noo kiciya haddaad ilaahay taqaantiin haddaad ilaahay taqaantiin ummadda soomaaliyeed noo kiciya sheekadii soomaalidu ay lahayd ismaaciil waa boqor ismaaciil waa soomaali ismaaciil waa aabo soomaaliyeed ismaaciil soomaali buu wuxuu qabtay waryaadahen war waa xaaraan runta marka laga hadlo waxaad isgarab dhigtiin kenya iyo jabuuti yaa soomaali wax u qabtay markaad kenya iyo jabuuti adeegtiin dee waxa laba cali ismoydiinayso kenya ka badan kun jeer intay soomaali wax u qabatay kenya maxaad isku haysiin kenya maxaad isku haysiin damac soo dhex galay oo bada baddaas iyo xuduudda damaca soo galay unbaad kenya isku haysiin wax kaloo xumaataa ma jiro kenyatadu wax kaloo xumaatada ma jiro arrintaa badduna beree dhammaanaysaa arrintaa badduna beree dhammaanaysaa oo kenya iyo soomaaliya halkii ay joogeen ay walaalnimo ku ahaayeen unbay ku soo noqonayaan marka cadowtinimada kenya ha sii dheereynina waa taladan dhii dhiibayo cadownimada kenya ha sii dheereynina dabadhilif iyo danayste iyo qurun madaragta korubtala yaa soomaaliya iyo kenya madaxa iskugu dhuftay uu ka mid yahay ismaaciil doofaar uu ka mid yahay ismaaciil doofaar marka walaalayaal idil cabdilaahi farmaajoy shankaroona cabdiyey walaasheediyey walaaladeediyey waxa weeyaan kenya arrinta maarata badda iyo arrinta dhulka waa wax iska qoran oo United Nations iyo adduunka dhan baa garanaya marka wax la isku dilayo wax la isku baabiiyo maaha Soomaaliya iyo Kenya walaalnimo iyo rasmi iyo dhibta aad ku jirteen waxay nii qabatay waad garanaysay marka taas ogaada cadowtinimada ha sii dheereysina Kenya waan u baahannahay Ethiopia waan u baahannahay Djibouti waan u baahannahay Eritrea waan u baahannahay waxaan doonaynaa inteedaas inaan madaragti aan walaal ka dhigno geeskaas aan walaal ka dhigno marka ogaada Kenya intay Soomaali naga hayso waad arkaysiin Soomaali intay naga hayso waad arkaysiin boqolaal kun oo Soomaaliya yaa ku nool Kenya marka maaha meel cadowtinimo laisla galayo meel cadowtinimo laisla galayo maaha laakiin rag baa raba dad baa raba dowlado shisheeyaa raba in Soomaaliya Soomaaliya iyo Kenya inay isku gubtaan taana iska ilaaliya in madaragti halkaas inay nina gelin waxa weeyaan kenyatada runta u sheega la hadla baddeedana kaale dhulkeegana kaale iyakuna maarata waxay hayaan soo dhigaan ha laga wala hadlo si walaalnimaa laakiin cadowtinimo ma taalo meesha dhiig kenyata iyo dhiig soomaaliyeed oo lagu daadinayo ma taalo marka taayga qaata madaragtay rugacdaaga nila hadlaya ee madaragtay in waaye arga u ah eena garanaya cadowgu halku joogo anigu waan garanayaa I know very well ha Soomaaliya iyo Kenya waxa gubaya number one waa Djibouti number one number two-na waa dowlada shisheeya oo carbeed ku socda dowlada shisheeya oo carbeed oo doonaya Soomaaliya inay gubaan bas Soomaaliya inay gubaan bas Soomaaliya inay dowlad noqon Soomaaliya inay soo kacdo Soomaaliya inay walaal noqoto inay isqabsato aanan doonayn marka taana kama aqbalini taana kama aqbalini marka fadlan ha ku dheeraanina Ethiopia marka la hadlaysiin la xisaabtama si madaragtay dowladnimo ku jirto ee laakiin ummadda Ethiopianka ha la xisaabtaminay si cadow maya way dhammaatay sheekadaas ilaahayna waxaan ka baryayaa oona ballan oo nii sheegaya aabiye axmed wuu baaba'ay dowladdiisuna way baaba'aysaa
وحنا مانتا قعنتا يتوبي كوايا وامحارو وانيكا اللي رمالتي دميك مكنن او رزول وزارك حقينكا اي اسلامتا اللي را سهل وورك او لبضوا اسماعيل عمر قيلة ماشا كاني او انو عمر قيلة كحرن او انو عمر قيلة اسماعيل دوفار كحرن هذا السيستم كاس كتاقن مانتا يتوبي مركي بربرتو او هالكاس اي سوكا عن ولاليلين مارتا ارمضا او حلوفلا الصومالي او حلوفلا عفر او حلوفلا مدرتي تيغري نظيفه ان امحاره نظيفه يا مدرتي بنشنغول يا غومس يا وليتا انتاس مركاس وها ويهان وي كبحايان غوميسنمدي ايتوبيا مانا اوغولانايان ديغان كاستو ايتوبيا غوبل كاستو ايتوبيا اسغا اسمامولايا اسغا اسمامولايا اسغا اسحكومايا سغاس ساس مارتي كجوغايا وا بلن ها واني شيغايا جيبوتينا اسماعيل دوفارنا وان سو قبانينا توس وحان جيرينا مارتي حبسي مارتي كجيرو ولكن ان فواد لباله لباله دوليه فواد يوسف هدو الى هيره اسماعيل دوفار يوح لا سخدو دبا هلكا بان جينينا بلن وحان نيغو قاديا مانتا محكمه لا كينايو هدو الى هيره انان Somalis ku yaraayo oo dhageysan laakiin oo waliba aad ogaan doontiin inta rag iyo inta dad uu niga laayay inta rag iyo dad uu niga sumeeyay Ilaahay baan igu dhaariyay dad ogaan lahaydeen Jibuuti waxay qabatay Jibuuti waxay sameysay taliska Ismaaciil Umar Geelow wuxuu sameeyay haddii ogaan lahaydeen afkiina kama milqeen rag barkood iyo naga barkood اسماعيل وابا صوماليات اسماعيل وناك بو نوقبتين اسماعيل وحو اسكوكو كاني اريتاج انستيتوت او صومالي دا داغنكا يوسكوكو كاني جيبوتي وادالان هبابيس واتوك توك دليوية واتوك توك دليوية مركا جيل انت اودي كغالي صومالي وي نوتري سانتاي جاعم تانا كوانا وانا بالان رقبضان رقبضان iy gabdh badan oo aad malayn kireen oo madaragtay ubaxa madaragtay ha madaragtay in fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed oo la dili oo markii damana la yiri madaragtay in waxa dilay in sheekh maxay ahayd al shabaab horeba loo yiri wixii xun oo dhanba hawa madaxa loo galiyay marka maya gabad ban martay halkaas uga soo duceynaya on leh ilaahay madragtii jannada firdusa ka waraabiyo ilaahay ha u dambi dhaafo gabadhaas wad gareysay saado cali dib ugu noqdo taariikhdeeda saado cali ismaaciil umar geelow waxay ku diyaarinaysay iyo sida isku af dhaafeen iyo waxyaalaha ay waday oo tariska jibuuti inay ku baabaysay doonaysay hadalladeeda iyo maartay heeseeda dib ugu noqon saada cali marka aad garanaysin ismaaciil doofar wuxuu u adeegsaday u dilay ha ismaaciil doofar wuxuu u dilay waad garanaysin markaas laakiin maxaa shaabada lagu dhuftey oo al shabaab war al shabaab iyo saada cali halkeys ka soo galaan al shabaab iyo saada cali ilaahay una xariistay xageys ka soo galaan Melba ninkale ya ni sheegaya oo Soomaalidu maartay aan jecelahay in Amerika dib u baado ay baaritaan u gasho anoo doonayn inaan gunta sii galo laakiin sabalan waxaan igu qaaday Ismaaciil Doofar maalintan qabto waan soo dhigi oo waan hayna waan soo dhigayna waan hayna ha awke ilaawna xariste wariyaha aanka ha awke ee meedkiisa laga helay madaragtay hotel ku yaala madaragtay in jigjiga awke maxaa loo dilay awke buuga uu qoray iyo qoraalka iyo programka uu waday ee ku saabsan Ismaaciil Umar Geelle maxay ahayd marka dib ugu noqda ma doonaa inaan sheeg wax kale oo aan ognahay anaga iyo saaxiibteyba لكن waxa uu gaatiin oo kale to an signal nishilaya awke ya la joogay
cawke yaa la joogay oo ugu dambeeyay dilalka u baara ninka baara ninka baara nin saaxiibkiiya uu aaminsanaa uu walaal ka dhiganayay oo hoteelka hadii jeerba ugu iman jiray dib u baara ha cawke yaa dib u baara ilaahay uu naxariiste ha cawke boqolkiiba sagaashan iyo sagaal ismaaciil doofaar lug buu ku leeyahay lug buu ku leeyahay wayna caddahay in cawke cuntaduu cunaayay hoteel noqotaya maqaaxi noqotayaba in la sumeeyey suntaana jibuuti baa lagu sameeya boqol jeer baa nii sheegay dikadda jibuuti suntaa oo laboratori dawooyinka lagu sameynayo yay qayb ka mid tahay oo carab buu ku qoray ismaaciil cumar geele ismaaciil doofaar iyo khadro khadro madaxti maxamuud odeed ay suntaa ku sameeyeen waana sun dhibic dhibica aana dhadhan lahayn urna lahayn oo cad oo biyo weeg shan dhibic oo kalaati afar shan lix saacadood kadib wadnaha iskaa taagaya intuu iskaa taagan madax xanuun iyo madax garaac yaa ku imanaya waa shan dhibicood dhowr saacadood kadib baa lagugu talagalay qaadka lagugu dariyaa cuntada lagugu dariyaa kookaha iyo sharaabka lagugu dariyaa biyaha lagugu dariyaa waa macasalaama waa macasalaama marka soomaaliyay waxaad cunaysiin iyo waxaad cabaysiin gaar ahaan siyaasiintan la hadlayaa siyaasiintan la hadlayaa mushaayikhdan la hadlayaa ka soo horjeeda taliska ismaaciil cumar geele iyo madaragtay haddii aad madaragtay ismaaciil cumar geele saaxiibadii aad ka soo horjeediin inuu cumar geele inuu dawada iyo sunta inuu u dhiibo oo linigu dilo waxba labaa waa caadi marka waxaad cunaysiin waxaad cabaysiin iska ilaaliya qaadka haddaad cunaysiin qaadka haddaad kacaysiin ood musqusha galaysiin waa inuu walaalka aba saaxiibka uu gaarka hayaa biyahaad cabaysiin markaad cabtiin hadday wax ku hadheen kookiya sharaab dib ha u cabina iska bedila sharaab aad cabaysiin oo biyo lani keenay intaanad cabin hadday xidhan tahay tuujiya tuujiya biyaha hadduu naqas ka soo baxo hadday biyo ka soo boodaan macnaato irbad baa lagu midoo maaragtay suntu way ku dhex jirtaa anii sheego kooke xidhanna aba faanto xidhan aba sharaab xidhanna eega markaad saa u qaadaysiin eega cuntada la cunaayo cunto laguu soo dhiga ha cunina cuntadaad cunaysiin cunto lanii soo dhiga ha cunina waanaad cuntiin cunto aad inuku dooratiin oo saa miiska u taallo talinii keenaya ka baxsada waa markaad siyaasi caan tahay waa markaad aad taliska ismaaciil cumar geele iyo asxaabtiisa iyo xulufadiisa markaad ka soo horjeedid oo inuu cumar geele kaa cabsoonayo marka intaa iyo wax badan baan maaragtay aan duruus aan igu dhigayaa wax badanna maaragtay waan isla qaybsami doonaa marka fadlan waxaan ileehay ummadda soomaaliyeeday kaca wakeup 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 sara kaca soomaali haddaad doonaysiin inaad xoraysiin ismaaciil doofaar waanaan meesha ka qaadnaa waa run ismaaciil cumar geele ku magac dheer ismaaciil doofaar iyo ismaaciil dhigcabe waa in meesha laga qaadaa taa la-aanteed wallaahi oo billaahi oo tallaahi baa nigu dhaaranaya war wallaahi oo billaahi oo tallaahi baa nigu dhaaranaya soomaaliya wayna degin wallaahina degin wallaahi oo billaahi oo tallaahi baa nigu dhaaranaya soomaaliya ma degayso ismaaciil cumar geele iyo taliskiisu intay halkaa joogaan in taliska amxaarada ragga maanta jooga intay meeshaa joogaan xaaraan bay ka tahay soomaaliya inay degto si fiican ay dhegaysta marka halgankii aad toddobaatanadii aad qaadeen eed soo bilowdeen lixdanadii ee aad ku guulaysateen toddobiyo toddobaatankii ee la weeciyey ee qorun iyo tuugiin ay gacanta gashadeen kiibaad marlabaad soo gelaysiin kiibaad marlabaad soo gelaysiin oo ragga nadiifta ummadda nadiifta dhaladka caruurta u dhalatay reer jibuuti ee asala
ee asala ha yaad madarati gacan qabanaysin ood garab joogsanaysin si aan u guulaysano oon madarati halkaas aan madarati aan nabad iyo khayr aan ku soo dabaalno soomaaliya jabuuti etoobiya eritrea iyo kenyaba war maxaa nooga baay waa ninka arkaya yurub yurub goorma ugu dambaysa dagaal ay galaan goorma goorma toddobaatan sanood iyo dd waay annaka maxaa nooga baay yurub see u dhismayso oo inta ay nabad iyo walaal ay ku wala jireen waay annaka maxaa nooga baay maxaan annaku isku cunaynaa maxaan dabadhilif u noqonaynaa maxaan guddaafad u noqonaynaa maya aan ka bilowno soomaaliyay qaraxa ka dhacaya muqdisho qaraxa iyo dhibtaa ka taagan walaaladeena soomaaliyeed ee isu cunaaya hadday noqoto hawiye hadday noqoto daarood hadday noqoto kanin kale waxaasoo dhan ninka asaasay ee ku shaqaynaya dabadhilifka ee dowlada shisheeye u shaqaynaya ee 4.5 cartan ugu dhisay waa ismaaciil dhigcabe waa ismaaciil doofaar marka soomaaliyay maskaxdiini aw soomaaliyay maskaxdiini aw aw dhiigiini aw dhiigiini marka soomaaliyay qabiil hawiye meesha dhibniguma hayo qabiil daarood dhibniguma hayo qabiil majarten dhibniguma hayo qabiil isaaq dhibniguma hayo cadowgiina waa jabuuti cadowgiina koowaad waa jabuuti waa ninkaas ilaa iyo faransiiski ilaa iyo hayre salaasi wallahi baa nigu dhaaranaya isagoo maaragtay 15 jira yuu diri dhaba basaaska hayle salaasaha ilahi baa nigu dhaaraya baraka 15 jir isagoo ah oo aabihiina ilaah u naxariistay uu basaas ahaa yuu inuu cumar geelo basaasnimada oo islaantiisuna iyadoo 17 jira markay bredeega qaatay oo macalimada noqotay oo faransiisku qaatuu ka dhigtay maaragtay basaasad waa islaantiis oo isku barteen labadoodu iyagoo soo basaasaya soomaaliya soomaaliya iyagoo soo basaasaya iyagoo basaasaya madaxweyne ee istaafurla safiirkii soomaaliya u joogay jabuuti ee looran jiray koofil cadde ee reerka maraxaan ka dhashay ilaahay hau naxariistee dagaalka waxa ku waday iyo basaasnimada ismaaciil doofaar iyo khadra maxamuud yay ahayd halkaabayna isku barteen labadoodu ay labaduba faransiiska u basaasayeen ya iyaana joogay safaaradda soomaaliya markaas oo halkaas la joogay qaybta nabad sugudda oo madax ka ah wuxuu ahaa ilaahay uu naxariistee jenankii la oran jiray cirday jenankii cirday ee ku-xigeenka maxamed jibriil ilaahay uu naxariistee ee NSS-ta yaa joogay jabuuti markaa safaaradda oo ahaa mijir markaa ayuu la shaqaynayay ayuu la shaqaynayay saddex nin buu la shaqaynayay oo ayaa kow daahir riyaale oo ahaa madaxweynihii maarat soomaaliland ee ninka gadabursi ee NSS-ta gaashaan la sare ahaan jiray oo markaa xidiglaha baahir yaalo xidiglaha markaa jabuuti buu joogay safaaradda ayaa garab joogay maxamed cabdiye maxamed ismaaciil ninka jananka iminka booliiska xamar xakuma ee dhulbahante xidiglu ahaa oo jabuuti buu joogay oo ku magac dheer maaragtay yaa xijaar gaashaan la sare xijaar xidiglu ahaa berigaas iyo maxamed ismaaciilna leeraa oo iminka jigjoojiga xildhimaanka oo abaisguul baan jeclahay saddexdooda waxaa xakumay mijirkii madarata cirda la oranayay ee jananka maarata NSS-taha oo saddexdaas ay la shaqaynayeen ismaaciil cumar geele oy soomaaliya ku basaasayeen bal ilahay baa nigu dhaaraya baraka soomaaliya see u degi kartaa soomaaliya see walaal u noqon kartaa see waryaad ahayn uduci alla ha barakeeyo soomaaliya aamiin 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 waanu duceynaynaa okay waanu duceynaynaa ilaahay ha u duceeyo soomaaliya ilaahay ha u duceeyo soomaaliya aamiin waanu duceynaynaa aamiin soomaaliya u duceeya
آمين. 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 ilaahay soomaaliya isku keeno, ilaahay soomaaliya isku keeno, ilaahay soomaaliya isku keeno, ilaahay cadowga soomaaliyeedna ilaahay mad aragtay, ilaahay ha ka qabto annakana cadowga ummadda reer Jabuutina ilaahay saasi leeg, ilaahay noo soo gurmo, ilaahay cadowga naga kici, ilaahay cadowga naga kici, ilaahay ummad walaala, ummad isjecel, ilaahay noo dhis, ilaahay noo dhis. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheergareeya walaa sheergareeya, waad mahadsantihiin. Maalin wanaagsan. Amin, amin.